baasha odayaasha waxgaradka degaa degmada axmed dhagax iyo gobolka hawd ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen golaha deegaanka ee caasimada hargeysa iyagoo oo sheegay inay cashuur xaddhaafa ku kordhiyeen warshadda sharaabka coca-cola ee s b i xuqaasha odayaasha iyo waxgaradka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan beryahan dambe oo maalqabeenka ganacsadaha ah ee maalgashiga ugu weyn dalka jamhuuriyadda soomaaliland ka hirgeliyey warshadda s b a ee coca ku maalgeliyey hanti ka badan $20 million oo dollar ahna maanta mashaariicda waddanka lagu soo hirgeliyey maalgashiga tii ugu horreysay ee furtay oo la ogsoonaya coca inay ka mid tahay kambaniyada adduunyada ugu waaweyn ee caanka ah ee meesha ay ku maamulayaan ama ee maalgashiga ay gashanayaan ay tahay waddan aan ictiraaf lahayn. madaxweynaha xukuumadda golaha baarlamaanka golaha guurtida waxaan runtayada halkaa fadhinaa si deg dega wax uga doonaynaa s b i tacadiga ay ku samaynayaan inay ka daan wax ka qabtaan, waayo gaariga 20 ku laga qaadi jiray waa milyan iyo 500 ama milyan 300 baan cashuur xaguu ka keenay awoodda intaa leeg. arrintaasi arrin waddanka wax ku soo kordhinaysa maaha, waa arrin wax u dhimaysa maalgashigii iyo kambaniyadii coca-cola ee s b i lamid ahaa ee waddanka ku soo socday ee 20 million iyo wax lamidaba gashanayay ayaa arrintaasi wax u dhimaysa. waxaan leenahay xukuumaddu arrintaa soo farageliso oo waxaa ka qabato golaha deegaanka iyadaa maamusho waa dowlad hoose golaha deegaanku de inuu kambani intaa leego 20 million dalka ka galeen inuu hantidiisu 20 cisho waxa yarnaato oo baabuurtii taayiradu ku ballaadhaan kaantarorada waa waxaan meesha qabanaynin. waxa weeyaan tacadiga ay samaynayaan golo ku sheegan golaha deegaanka uu number 1 ka yahay maayarka magaaladu. dhibaatada jirtaa waxa weeyaan dadku waxay dhaahdaan qofku wax kasta oo aanu garanayn uu jaahil ka yahay waa u cadow. s b i iyo shirkadaha biyaha dhibaatada lagu samaynaya maaha wax kombaniyada uun dhib ku ah maaha, waa wax bulshada oo dhan ku ah. dhallinyarada aqoon-yahanka ee u badan baa ka shaqeeya shirkadaha s b i number 1 iyo shirkadahan kale biyaha badi solseeka. waxaan leeyahay ha noqonin koran beenna wuu guuxaa runna wuu dhuusa, kaasi waa solseeko. midna dowladdaan leeyahay baasha reerreeryaan lagu celina arrinka halkuu leeyahay hala mariyo, halka uu leeyahay ugu talinayse yaa ha loogu taliyo arrinkaasu. wuxuu noogu sawiran yahay maanta waa yeel baa la yidhi tag lama yidhaahdo, ee wuxuu ku tagaa la tusaa waa xidha warshadaa wixii waddanka maalgashaday ee somalilanta ahaa ee kuwa dambena ay ku soo dhiiran lahaayeen kuwii maanta waddankana dee shaqada iyo camalka u sameeyey. arrinku waa xidha, kaasi cid walba wuu damqaya. haddii qarandimis la sheegayo ninka shirkadda caalamiga farageliya aanu haystaa inuu qarandimis yahay oo wax laga qabto oo uu jamhuur qarankii somalilan uu duminayaba, maadaama dee ilaheedii dhaqdhaqaaqa ee dadkana wax taraysay dunuduna eegaysay dee uu farageliyo. waxaa kaloo iyada aan runta dee in laysu sheegaa loo baahan yahay. waxaa kaloo lagama maarmaano biyo kama dhibcaana waxaan waddanka hore dadka loogu cashuur jiray oo aan inoogu olin wixii hore oo aan lagu shaqayn jirin inuu inuun intu gurigiisa ka soo tooso uu hebel ou lacag tira yidhaahdo waxaanu aqbalayna maa hadda. cashuur ma xaqal xashiish baa la yidhahda halkaan nimankan leeyahay cashuur. cashuur ma xaqal xashiish, 30 kunana laga qaadi jiray bishan 6-deedii baa la yidhi 1,250,000 gaadhiga shambog ahaa. maanta gaadiidkaga halkaas taayiradu ku ballaadheen wixii kalena waa camal laayihin. waxaanu ka cabanaynaa maayarkaa hargeysa de maayar qulooma ahe gaadiidka imanka taagan waa transit gaadiidka imanka taagan halkaa taayiradu ku ballaadheen transit ba ahayna hargeysa ma ahayn. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Star TV, Hargeysa.